amran ahay nin maanta hooy ku xariir wal oo naag ku xariir xaas ku xariir ahay tanna waa xawaaye aan sheekadee waa dhibin qarsoon waa ahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim walaalahay waxa uu sheegaa anigu waxaan ka soo baxaa Madiina ka soo baxaa ma fahantay maalintiina $2 $3 iga baxda $3 iga baxdo bajaaj oo $3 habeenkii $3 maalintiin $3 habeenkii $3 suwaadin $3 meeq $6 ma iga baxda caafid aan degan aan bii degeen waayo wax daryeel ma heyto naagtay iyo ilmaheega wax aansisanahay male hooyaday waayeel ah ana haysto ilaaha haayo anig waxaan u baahanahay wax qawad oo aad oo soomaali u baahanahay caawinaad aan u baahanahay maanta qofkii wax loo qaban lahaa qof kale ma aha soomaali ninka xaq u leh in la dhiirigeliyo ana xaq u leh teeda kale labaad waxaan kaloo u baahanahay kiro markas tabarteeda ma aha walaalo oo sadaq rabo oo duceysta rabo ilaahay inuu garabkiina galo nin walba soomaali ah oo fiidiyoway arko in macnaa wax ii qabto wixii aan u baahanahay ilaahay baahi ilaaha tiro baahi anaga ma tiri karno ilaaha baahi tiro laakiin ilaahay waa aniga baryaa meel walba joogtiin inaa ani i caawisiin caawinaada u baahana nin shaqaysi kara ma ihi waxna ma yaalo ooyaday waayeel ah awooddaday waayeel macal ilmahey guraadsaan dadaa dulsaar ku nahay meel aan guri ku hooydo male teeda kale lamaad gaari waa ii yaala asoo la riixaya ii yaalo waa aan ku socdo ma haysto gaari oo la riixayna wax ma taraay qofku riixayna lacagow kaa raba xaafid aan ka soo baxayn xaafid fog waay ilmahey aan waa iskorfuulna had saan guri waxaan joogaa ilaahay sidoo il ogyahay been ku daraa hataa ma ku raacanin been haddaan ku daraa ilaaha il xisaabtamaayo maanta nin wax la sii lahaay nin kale ma ahan ana cumar ahay waayo xoogiin ilaaha iskale ana iskale ma fahanteen nin wax loo qaban lahayn soomaali ana ee qof walbo walaal aho muslimba islaamnimob sheegto meel walbo joogaan waxaan ugu baahanahay ijaara laigu leeyahay ijaara laigu leeyahay 4 bilooda laiga rabaa mid ugu horeysa ijaar hadda hooy meel oo aan bees ka bilaabo oo bees aan ka dhiimahaayo hadda dadaasaan dul saar aan ku ahay beena magu daraayo aniga xoog iyo xiilo ninkii wax ku leh wax idinku lahaaya ahay aan ma shaqaysi karo ma fahanteen nambarka laigu soo hariiray furax 8 waaye 39781 ana iskale teeda kale lamaad halka ose aan wato qof kastoo walaal a fiidiyoogeyga arko oo naxariis leh ilaaha naxariis leh yaa ii sheer garaashi aan walaal wax aan uga helo ilaaha wax laga helaa teeda kale lamaad dhiirigelis aan u baahannahay macnaa wax la'aanta malisku noo maanta ninka tiirkiis anaqa laheedan ana waayo hadda maanta nin dad lagu leebo waxwaa layskaga caawiyaa caawinaad ana u baahan wul hal soomaali muu u sheegaay soomaali walbo aragto inay garab isiiyaano waxii ilaahay ka soo qaado ay ii qabtaan anisaan hadlaayo amar ahay hooy ma haysto aan hadda ku hooydo roobroo waan lagu jiraa